madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaare iyo Qorqor ayaa ka waramay gaadiid dagaal, hub sharci darro ah iyo maleeshiya beeleedyo lagu wareejiyay maamulka galmudug. Waxa uuna Qorqor madaxweynaha galmudug uu mahadcelin u jeediyay odayaasha beesha reer Siyaad oo hubka wareejisay. Waxa uuna dhinaca kale uu sheegay in la ciidamaynayo maleeshiyaadka lagu wareejiyay. Waxay ahayd siyaasadda cusub ee galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarka u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa. Siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay lagu dhaqmay meelo badanna la soo wareejiyey hubkii, galabtana aan beel ka mida beelaha reer galmudug ay u wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay. Waxay noo tahay guul laga gaaray istaraatiijiyadii iyo qorshihii galmudugta cusub. Waa u mahadcelinaynaa beesha, waxaan rabnaa ciidamadan sharafta badan, dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay abniga ugu adeegaan. Galmudug meeshii ay qayb qayb ahaayeen berri iyagoo ciidan ah, darajo leh, xuquuq leh, tababaran ayay galmudug abnigeeda si guud uga qaybgeliyaan, ka shaqeynayaan insha Allah. Talaabadan ay qaadeen odayaasha deegaanka Balanbale ayaa tusaale wanaagsan u noqon kara dhammaan qabaa'ilada huweysan ee galmudug si looga gudbo dagaalo beeleedyo dhaco oo inta badan sahla habka hubka ee qabiilada. Suleyxa Siman Cabdi.